والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد horta waqtigii aan idin qabana dabcan in badan baa la dhaafay oo dadku hadda ay ka complain gareeyeen laakiin duruuf baa keentay جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وأحسن الله إليكم محاضرتنا واتي ugu dambeysay maalinta sabtida oo maalintii labaad ciwaankeeduna waxa weeyaan sideen u badbaadin karnaa ubadkeena sideen ugu badbaadin karnaa fil gharb wadamada galbeedka ubadkeena sideen ugu badbaadin karnaa in sha Allah ta'ala waxa inoo faahfaahin doona oo in sha Allah ta'ala wax badan inoo sheegi doona fadiilada Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil in sha Allah ta'ala falyatafadal mashkuur بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضاه وبعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته sidee loo badbaadin karaa ubadka waliba galbeedka loogu badbaadin karaa waa mas'alo adag iyadoo marka horeba tarbiyadu aanay masaa'isha fudud ka mid ahayn haddana marka galbeedka la sii yimaado waa mas'alo sii adkaanaysa waayo qofka bini aadamka haddii uu ku nool yahay meel ay dhaqanka iyo diinta iyo afka iyo aragtida wadaagaan nowcan ma way fududaanaysa waayo qofka bini aadamka ah waa ibnu bi'ati ilma marka laga warramayo waa guriga iyo dugsiga iyo iskuulka iyo masaajidka iyo suuqa saddexdaas shay oo la isku daro ayaa ilmaha inta badan noloshiisa raadka ku leh saddexda shay haddii midba dhan u socdo oo aan midna mid la thaqaafo ahayn ama la aragti ahayn ama la qiimayn ahayn ilmuhu dhib badan buu la kulmayaa waayo waa aragti kala gedisan tanaaqudaad ama shay mutanaaqida shay isburinaya oo mar qura ilmaha loo wada sheegayo siduu ugu badbaadi lahaa way adag tahay laakiin bal waxa aan odhan doonaa un in sha allahu tacaala waxoogaa kalimaad ah innagoo qurana ma aha mushkiladda ilmuhu cid ay haysato xataa maanta xadaarada reer galbeedka ama western society-ga aragtiyay tijaabiyeen laakiin wakhtiga kan aqoon-yahan badan oo ka tirsani waxay rumaysan yihiin tijaabooyinka in lagu khasaaray bulshada soo kacaysaana inaanay ahayn bulsho ay raalli ku yihiin maalin baa nin professora ayaa su-aal la weydiiyey ma guursato wuxuu yidhi ma waxaad doonaysaa cawska ka jira dugsiyada inaana qaar ku daro yacni wuxuu ka dhigayba hadduu guursado inuu mushkilad soo kordhinayo waayo waxaanu ku caloolfayeyn ama ku calool samayn sida ubadkooda loo tarbiyeeyo ama loo korbiyo tusaale kooban haddaan idin siiyo maalan waddanka maraykanka waxay dhahaan da'yarta teenagerkee joogtaa 25 milyan bay gaadhaysaa 25 milyan bay dhahaan 2 milyan oo ka midi jeel bay mareen waa teenagers juvenile prisons bay leeyihin da'yarta xabsiya lagu xidho 2 milyan oo ka midi xabsay mareen waxay leeyihin nus milyan ka midi suicide bay isku dayeen inay isdilaan waa juvenile nus milyankaa 6,000 oo ka midi sanad walba way isdishaa 6,000 oo caruura ayaa iyagu suicide isku dila bay tilmaamayaan waxay tilmaamaan caruurtaasi 700,000 baa iskuulka iskaga taga oo suuqa qabta ciyaalkaasi 4 milyan oo ka midaba maarwaana caba bay dhahdeen yacni waxaan marka ay sheegayaan kuma faraxsana that means waxa ay ka dardaar warinayaan waxa weeyaan qaabka bulshada loo rabeeyo maanta joogta ee iclaamka iyo TV-ga iyo maxaa idhaahdaa shaneemada iyo waxaan socday wuxuu rabaynayaan
even dugsiga iyo waxa wax lagu rabaynayo waa mashkilada aad u weyn oo taagan oo aan xal loo haynin. waxay isweydiinta leh markaasaynu inaguna ugu badbaadi karaynaa meesha tan. intaanan masaladaasi bal wax ka tilmaamin cumuuman waxaan tilmaami lahaa qof bini aadama in la koriyo oo la rabeeyaa waa shay aada u qiimo weyn. bulshadu ilmuhu wuxuu la mid yahay geed la beeranayo kale. haddaad beer rabto inaad beerto waxaad ku qasban tahay inaad dhulka u faagtid oo carrada rogtid oo biyo waraabisid oo fertilizer isku dartid oo markuu geedku soo baxo waxa yarara ka dhinac baxa aad ka jartid oo aad xanaanaysid. wax badan buu kaaga baahan yahay inaad midho beerato. waxaa la mid ah insaanku insaankii aad doonaysay inuu noqdo oo adigu kaad hadafkiisa iyo meesha u socday aad raadcaynaysay inuu noqdaa intii in leeg bay kaaga baahantay. walidalik umamku haddaad maqashaan taariikhda bini aadamka maalan ummad baa dabar go'day markaad maqasho dee way dhali weyday maaha ee waxa weeyaan noocii ay ahayd bay ilmaheedii ka dhigi kari weyday weeyi. nooc cusub oo ka afgadisan oo ka dhaqan gadisan oo ka aragti gadisan oo wax walba ka gadisan baa soo baxay. dabeetana waxaa la leeyahay waa dadkaa hore waa dad dabar go-ay baa lagu tilmaamaya. ummad kasta oo ku guulaysan weyda dhasheeda waxay aaminsanayd inay u gudbisaa way dabar go'day. dadkan soomaaliyeed ee markaalan western society-ga degani waxaynu isweydiinaynaa ilmo soomaaliyeed oo muslima oo bulshadan wax la qaybsan karaya ma soo saari karaynaa mise waynu dabar go'aynaa? su-aashu hataa imaa inaad dabar go'do nin yaroo madoowo dadka madmadoowe waddankan ku noola uu ka mid noqdo. ka ugu fiicani bakistani muslima uu noqdo mid af ingiriisiga ku hadlo oo laakiin salaadiisiina iska tukada intaa, laakiin soomaalinimadii waayey, afkii waayey, dhaqankiisii waayey, waxaasoo dhan ka tegey. haddiiba ay wax ku hadhay caqiidadii islaamiga iyo in af ingiriisi uu ku hadhay. laakiin ma soo saari karnaa ubad soomaaliyeed oo muslimiina in western inagoo joogna? waa su-aal adag runtii, jawaab fududna aan laga bixin karin. sideedabana cilmiga tarbiyadu waxay dhahdaan waa cilmun wa fan. waa cilmi iyo theory iyo qawaacid buu leeyahay la sharxo oo la dhigo marka la isu sharxayo. laakiin qof kastoo theorygaa bartay ama sharxay fanniga inuu yaqaanaa ma fududa. fannigu waa shay practical leh oo culumta badhna waa nadariyaad afkunbaa laga sheegaa, badhna waxay u baahan yihiin theoryga markaad soo qaaddo inaad practical gasho haddana si aad tadriib training fiican aad u hesho si aad waxa kan u samayn karto. tarbiyadu waxay ka mid tahay culumta leh cilmina ah la daraaseeyo, fannina ah u baahan tajribo iyo waayo aragnimo u baahana. inagu marka awlaaddan iyo korinteedu waa imtixaan ka mid ah imtixaanada dunida laynagu imtixaamay. almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya. ziinaduna de waa waxa la isku imtixaamo, caruurta iyo xooluba waa ziina baa lagu tilmaamay. mar kale waxaynu leenahay waa nicmo ilaahayna siiyey oo in lagu mahad noqon mudan. wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiida. ilaahay markuu u manno sheeganayay inuu xoolo badanna siiyey, baniin ilmo badan oo ragaana siiyey baa loogu manno sheegtay. idan waa nicmo laynagu galladaystay oo mudan in rabbi subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. mar saddexaad waxaynu leenahay waa mas-uuliye ammaano luqunteenna sudhan maalinta qiyaamaha. yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. waa mas-uuliyada uu nebi maxamed leeyahy kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. haddaba haddii lagu guulaysto waa wax khayr badani uu ku jiro, waayo waxay ka mid tahay qaababka cimriga loo dheeraysto. adigu waad dhimanaysaa, laakiin haddaad walad saalixa ka tagto oo kuu soo ducaynaya waa cimrigaagii waad dheeraysatay, waayo cibaadaad baa weli kuu socda.
nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya camalka qofka bini aadamkii wuu go'aa 3 shay mooyaane 3dan shay waa camal saalixaad ka tagtay mid waxaa la yidhi waa sadaqo jaariya uu ka tegay masaajida iyo khayrka iyo wixii wanaagsanee la dhisay midna waa cilmi la intifaacsado midna waa waladun saalixun yadcuu lahu buu nabigu yidhi idan ilmaha oo si fiican loo kordhiya waa cimrigaagii oo aad dheeraysatay bale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qiyaamaha ninbaa booskii jannada uu ku jiray kor loo qaadaa markaasuu yidhaahdaa yaa rabbi annaa lihaadihi ilaahu xaggee arrinkani ka yimi waxaa la idhaha biistikfaari waladika lak dembi dhaafku wiilkaagii ilmiha aad ka tagtay dembi dhaafku ilaahay kuu weydiinayay ay weeyaan waxaan kuu socday jannadaadu ay kor u sii socoto idan haddaad ku guulaysato waa cimrigaagii oo aad dheeraysatay waa cibaado dabadaa kuu sii soconaysa bale malaa'igtaa kuu ducaynaysa adiga iyo intaad dhashayba haddaad ku ducayso rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin allatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyatihim baa ilahay qur-aan ku tilmaamaya laba shay unbaa markaa aada u muhiima markaynu fanniga kan ka warramayno shay waxa weeyaan alhadaf tarbawi inuu inoo cad yahay shayna waxa weeyaan wasaa'isha loo adeegsanayo alhadaf tarbawi waxaan ka tilmaamayaa maalan iskuullada dowladdu inta aanay curriculumka dejin wasaaradda waxbarashada waxaan la dhigaya inta aan la dejinin waxay dowladdu qaadaa siyaasadda waxbarasho ee waddanka uu leeyahay dabeetana educational philosophy baa laga warramaa dabeetana khubarada dowladdu ay u dirataa waxay ka warramaan ingiriisku maalan qof maxaya inuu soo saaraa buu doonayaa wuxuu rabaa qof caynkaas oo caynkaas oo caynkaas oo caynkaas oo caynkaas oo tilmaamaha leh okay waa la gartay qofkii la rabay markaasaa loo yimaadaa maxaa soo saari kara waxa kan in waxaa loo dhigo in sidaa loo rabeeyo in sidaa loo soco idan manaahijtan aa arkaysaan inagu waxaynu haysanaa waa cilmi iyo la soo baray war cilmi maaha manaahijtani waa qof la rabay qaab in loo soo saaro bay u dejisantay nimanka ingiriiska khubaradii markay fakereen qofkii ay rabeen inay soo saaraan ayaa schooling systemkani u soo saaraya haddaba mushkiladda innaga inay haysataa waxa weeyaan kow inaynu isla garanno qofkaynu rabnaa waa kuma haddaynu mas'aladaasi si fiican u garanno waxaynu garan karnaa qaabka iyo wasaa'isha iyo waxaynu adeegsanayno haddaad muslim tahay waxaad rabtaa waxa weeyaan inaad soo saarto addoon ilaahay oo dhaba qof muslim oo mu'mina inaad soo saarto nebi ibraahim ilaahay wuxuu leeyay id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون هدف كودي قرنية نبي إبراهيم إلهي وحكوه الإسلام وأنا السلام يبويري نبي إبراهيم إيا يعقوب عرور تودي بيقدر دار من باللي إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون بل يعقوب مركي نفتو كبحيسي انتو عرورتي سيوردان سوغي يري سؤال بويدي أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك ورانا قد بدأ محا عابدي دون تنبو ويدي تبتنا وحيد هذا وحن عابد إن ربك إلهاقي أبياش أنا إلهها إبراهيم إسماعيل إسحاق إله واحدا ونحن له مسلمون tarbiyadu markaynu ka fakarayno asalku waa ahdaaf yaro soke inuu xoogsado iyo inuu injineer noqdo iyo inuu tabiib noqdo iyo waxaas waa meelo soke waxaas waa hunguriga wuxuu cunay inuu xoogsan karo laakiin asalku waxa weeyaan inaad u tarbiyayso inuu adna ku anfaco aakhirana uu badbaado ahlu naarka inaanu ku biirin waayo inaad midh ahlu naara soo kordhisaa waxba tari mayso inaad ahlu jannaa biiriso ayuu asalku ahaa وصائش اللي أديكسن كرام حيتي وصائل عامة إسكتشرتا وصائش عام كلا أديكسن دوحة وقهر يكو إن إلهي أبرده
ilaahay baryadiisa oo quraanka ilaahay wuxuu noogu tilmaamayaa nebi ibraahim oo ilaahay baryaya maxay leh rabbi ij'alnii muqiima asalaati wa min dhurriyyati ilaahu anna mid salaada ooga iga dhig kuwaan dhalayna qaar salaada ooga ka dhig wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam ku ducaynay rabbi hab lii min alsaalixiin inaad ilaahay baryadiisa badiso ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة waxay ku ducaysanayeen nebi ibraahim iyo nebi ismaaciil ba ilaahayo waxaad naga dhigtaa laba kuwa muslima oo islaama caruurtaydana kuwa islaama ka dhig wain yuciiduha bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniin badanna wuxuu inooga warramaya inay ilaahay baryayeen waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama waayo baryadu waxay daliil u tahay xirsiga bay yidhaahdaan inaad waxaan ihtimaam siinayso markaad intaad halkaa fadhiisato ilaahay barido aad wax ka baryayso macnaheedu waxa uu tilmaamayaa waxa kani inuu yahay shay aad ihtimaam tiro badan le aad siinayso marka aabbayaasha iyo hooyooyinka soomaaliyeed waxaan koow uga digayaa haddaad rabto saynu u badbaadinaa horta habaarka ka daayo u duceeya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa 3 ducadooda waa la aqbalaa دعوة المظلوم هي دعوة المسافر هي دعوة الوالد على ولده حديث الترمذي يا أبي داود بوريا شغل بالنا حسن كنت المامي على ولده هي لولده لبضوا صارورين ودعوة الوالد على ولده آبها يهو يدو هذا أفكك على قادام وحيابها لقى أقبل وحا كمده هبارك عرورت بلا يكون قلنا هذا تنادو هذا دون خير كرتشي سوى نبدأ waayo adiga ku habaariyeen balaaya kugu dhacda meel daran ka dhacbaad ku tidhi dee xaqiiqa waxaa noqonaysaa inuu meel daran ka dhacaya marka idan waxaan leenahay haddii tarbiya aynu ka warramayno kow ha loo duceeyaa carruurta habaarka ha laga daayo ka labaad ee la tilmaamaa waa in la helo bii'a saalixa bii'adu waa environment waa degaan deegaanka marka laga warramayo waxa ugu horeeya guriga waa sababta loo yidhi ninku markuu guursanayo gabadh diin laha guursado inanta marka loo guurinayana la yidhi mid akhlaaq iyo diin laha guursato waa halkii bii'adu ay ka bilaabmaysay bii'ada koowaad environmentka koowaad ku xeerani waa labada waalida inay dad diin la noqdaan environmentka labaadee ku xeerani waa intan ku wareegsan jaarka iyo asxaabtiisa iyo intan raacsiisan waxaa kaloo bii'ada ka mid a dugsiga uu tegayo iskuulka uu dhiganayo waxaa kaloo bii'ada ka mid ah waxa uu dhegaysanayo iyo waxa uu akhrinayo dadka galbeedka degan mushkiladda ugu weyn waxaa ka mid ah intaas baa mid waliba mid ka horjeeda gurigu wuxuu leeyahay waxan baa fiican iskuulkii waxaa loo tilmaamayaa waxaan ahayn baa fiican iclaamkii iyo tvgii iyo wixii waxay sheegayaan wixii aad tidhi waa fiican yihin waxaan ahayn bay fiicnaysiinayaan idan ilmuhu manuu gaadhin xaddu tamyiiz wakhtigii wax kala sooci lahaa qofka weyni information badan ha helo laakiin maskaxdiisu waxay u dhisan tahay inuu intuu qiimeeyo wixii kala saaro qofka yari laakiin waa talqiin wixiisu inta ugu badan waa wax loo laqimayo marka la siiyo qofka yar information mid waliba ka kale ka horjeedo wuu ku dawaqayaa marka dambana waxaa laga yaabaa inuu qaato informationka cidda ugu saaxiibsan yahay ama saaxiibadii ha noqdaan ama habarta macalimadda iskuulka markuu u tago dhunkatee shumisee fadhiisisee u dadaasha ha noqoto cidda ugu dhadhow yahay inuu marka dambe informationkooda uu xoog siiyo markaan tarbiyada ka warramayo markaasi da'aad kala gedisan baa jirta yani mawduuca laydiba waa mawduuc runtii aada u ballaadhan laakiin waxaan isku dayayaa bal inaanuun yaro buhabuheeyo soo koobo da' kala dejisan baa jirta da' uu qofku yaryay oo aabbihii iyo hooyadii ay yihiin role modelka uu yaqaano aabbihii iyo hooyadii ayaa role model u ah dunida wuxuu rumaysay in aabbihii ugu fiican yahay dunida wuxuu rumaysay in hooyadii ugu fiican tahay
gurigooda inta joogta role model u ah iyagu wax kasta kaga daydaa markaasi uu yariyay way fududay in la tarbiyan karo waayo laba shay baad isku heshay inta badan inuu adiga kula joogo iyo inaad adigu role modelkii u tahay wax ka dhagaysanayay laakiin ilmuhu markuu da'daa dhaafo aabbaha iyo hooyada dherarkoodii way soo yaraadaan horta oo isagii waxbuu soo barbartay oo waxbuu soo akhriyay oo waa kano sidii ay ula weynaayeen aabbiyo hooya markaan ulama weynay way ka soo gaabtaan halkay markii hore joogeen markii hore iyaga role model ahaa iyagu wax kasta kaga dayanayay iyagu wax kasta u arkayay warkooda wuu aqbalayay markaa da'da la yidhaahda 12 jir markuu gaadho oo ay u bilaabanto waxaana yidhaahdaan teenagerku iminka daraasaadkan dambe waxay tilmaamaan maalan galbeedka raggu inta badan waxay yidhahdaan 12 ilaa 14 jir buu qaan gaadhaa maraykanka oo kale isku celcelis waxay yidhaahdaan waa 12.5 years markuu marayo waa qaan gaadh habluhuna waabay ka yaryihiin bay yidhaahdaan 10 jir ilaa 12 jir baabay inta badan ku qaan gaadhaa bay yidhaahdaan waa meelaha kan cunadu iska tiro badatay iyo raaxada iyo waxa kan horaa loo qaan gaadhaa waxa soo kordha markaasi mashaakil cusub ilmihii oo physiologically isbedelay jir ahaan isbedelay inantiyo inannimo u diyaara ninkiyo ninnimo u diyaara caqliyan isa soo bedelaya soo qaangaadhaya jir ahaan isbedelaya nafsiyan psychologically iyo si uu fikeraya isbedelayso dabadda xidhiidhku la lahaa uu tiro batay oo marka kan dugsi dhexe iyo meelaha jooga oo saaxiiba leh oo awal saaxiiba ma lahayn markan uu yaraa saaxiib yar oo la ciyaaro markay istilaana iskaga dhaqaaqo haddana ciyaartiisa uu bilowdo lahaa guriga iska joogay walaaladiisan ka roonroon ee guriga la joogo buu la ciyaari jiray marka kan saaxiib ka baxsan gurigu leeyahay asxaab aan ahayn kuwii guriga joogay ayuu leeyahay markaas tarbiyadu way sii adkaataa waxaana soo baxa runtii bay yidhaahdaan wax aada u adag oo in la tarbiyeeyaa aanay fududayn labadii qadiyadood aynu sheegnay ee ahaa ahdaafta tarbiyada inaad garansiiyo wasaaisheeda inaad adeegsanayso wasaaisha inaad adeegsataa waxay ku xidhan tahay marka kan baa la yidhaahdaa inaad ilmahan psychologically fahmi karto baahiyihiisa maxaa isbedelay maxaa ku soo kordhay caqliyan maxaa afkaartiisii iska bedelay maxaa ku soo kordhay jir ahaan maxaa ku soo kordhay nafsiyan dareenkiisa maxaa isbedelay tusaalayaal kooban aan idin siiyo maalan qolada reer galbeedku aqoomahoodan psychologiga ay ku tilmaamaan dadkooda hogaamiya ee odaygoodii maalan ugu roonaa qarniga kan ee stanley hall lo odhan jiray waa almost nin caana maraykanka maxaa la yidhaahdaa ururkiisa psychologiga madax ka ahaan jiray 30 sannadood dhin jaamacadeed ahaan jiray 2 buug oo waaweyn buu leeyahay aspects of childhood and education iyo adolescence 2 buug oo la yidhaahdo aragtidiisa oo dhamay hal kelmad ay ku koobantay wuxuu yidhaahdaa da'daasi waxaa la yidhaahdaa stoma and stress baa la yidhahdaa buu yidhi ilmuhu da'daa markuu soo gaadho waa stoma and stresso waa fitratu tawatur walcawaasif bay yidhahdeen waa waqti uu gebgebleeyay ilmuhu wuu waalan yahay buu qabaa isagu marka wuxuu u baahan yahay baabuu qabaa in la daweeyo waa aragtida ninka wuxuu ku tegay inuu waalan yahay oo teenagernimadu inay xanuun tahay una baahan yahay in la daweeyo calaamadaha lagu yaqaano waxa uu caana buu yidhi oo uu calaamado uga dhigay wuxuu yidhaahdaa conflict is normal not unusual aabbaha iyo hooyada inuu had iyo goor la murmo oo murankiisu tiro bataa buu leeyahay waa sidii caadiga ahayd ee laga filayay waayo waalida da'da tanba xanuunkaa qabtuu leeyahay wuxuu qabaa mood disruption buu leeyahay waa nin cawaatiftiisu isbedesho iminku faraxsan yahay 2 daqiiqo kadib uu cadhoonaya kadib uu dagaalamaya mar raashinkuu cunaya mar waa daadinaya ma aha cawaatiftiisu qof si loogu soo hagaaga buu leeyahay wuxuu leeyahay da'dan markuu joogo wuxuu leeyahay risky behavior bale kastoo aad uga waranto bal tijaabi buu isleeyahay war xashada waa xuntahay bal horta just try it inaad waxay dhadhamayso qaadku wuxuu dhadhamayo iska waa risky behavior buu leeyahay bay yidhahdaan inuu mashkilaadka uu xambaari karo ayuu wataa
idan wuxuu qabaa isagu waa xanuuna in la daweeyo mase waafaqsanin aqoon-yahanadooda qaar kaloo ka midi Sigmund Freud iyo qoladii la odhan jiray oo isagu balaayo kala rumaysnaa wuxuu rumaysnaa dadkuba inuu qadiyad sagas u nooliyo waa kan marka da'da tan wuxuu ku macneeyaa waa genital sagaska waqtiga isticmaalaano inankii inantaba hala fasaxa buu leeyahay suuqa ha galaan walidaalika filosofiga iskuullada badh baa rumaysan oo da'da hadday boyfriend ka waayaan inantu inay boyfriend yeelato inankuna inuu girlfriend yeesho haddii la waayo waxay qabaan psychological inuu ilmaani buko markaa in loo diro psychologist cuqad nafsiya baa ku jira in cuqdada laga saaro waayo wuxuu u baahnaa bay leeyihiin inuu istijaabiyo oo isfasaxo laakiin inuu isa soo celiyo oo uu inankiina hablaha raaci waayo inantiina ay inamada raaci wayda waa xanuune waa cuqad nafsiya hala tijaabiya buu leeyahay qaar kaloo ka midi jembiyejegii Francis isaguna wuxuu qabaa waa waqtiga maskaxdiisu ay si fiican u soo korto marka waa formal cognitive stage buu yidhaahdaa wuxuu ilmuhu waqtiga kan wuxuu u baahan yahay abstract thinking buu leeyahay inaad si logica ula hadasho waxbuu qiimayn karaa waxbuu qiyaasi karaa waxbuu ka fakeri karaa awaamirtii uma baahna buu leeyahay aaba sidaa yeel fadhiiso kac seexo waxa uma baahna buu leeyahay wuxuu u baahan yahay in lala negotiate gareeyo la qanciyo lala hadlo waa abstract thinking buu bilaabaa buu leeyahay markaa wuxuu ka gadisayay caruurnimadii sidaa yeelun baa la odhan jiray isagoo su-aal kugu soo celin buu yeeli jiray kan laakiin waay buu kula soo taagayay buu yidhi markaa tiraa waxaa qaba waay saaya saas waay buu wax walba ka daba keenaya marka wax kasta wuxuu u baahan yahay bay leeyahay inaad reason garayso waa inaad tiraa sababta waa caynkan waa caynkan waa caynkan Erik Erikson oo isna ka mid ah aqoon-yahanadoodaasi childhood and society leh isaguna wuxuu qabaa aragti odhanaysa identity crisis buu qabaa buu yidhi da'daa markuu joogo wuxuu qabaa buu leeyahay aqoonsi darro waan la ictiraafin buu yidhi oo dadka waaweynina inuu nin weeye uma ictiraafsana inantu inay inanta looma ictiraafsana caruurnimana ka yimi buu leeyahay marka identity crisis buu qabaa inuu ismuujiyo arrinkiisu weeye marka waxa curfi iyo qaanuun yaalla waa inuu buriyaa buu yidhi si uu isu muujin karo oo socially baanu ahayn qofka kani qof la aqbalay adigu waxa laga yaabaa inaad tiraa 13 jirkii iyo 6 jirkii seexda isku dhamaad ku daa caruurtii meeye ninkani caruur maaha buu leeyahay 12 13 14 15 ku marayo maaha buu leeyahay caruur sadaradeed wuxuu u baahnaa buu leeyahay in la ictiraafo social in la ictiraafo mas'uuliyad inuu qaadi karo in la garto laakiin qaanuunka iyo curfiga diidan buu leeyahay taasi waxay keentay buu leeyahay inuu qofkani qaato identity crisis ninkani not a child not an adult buu yidhi labadii midna laguma tirin isna dhib baa haysata buu leeyahay malxal intuba wayna wada haysataa inagaan sida qolada psychology midba angle ka eegin haddaynu isku wada darno aragtida tani noocan ma mid waliba in xaqiiqa ah baa ku jirta mid waliba taraf ay xaqiiqada ka tilmaamay kow ilmaha kan yaraantii uu ka soo koray oo inanba physiologically buu isbedelay jir ahaan buu isbedelay oo ninnimuu dareemaya oo inannimay dareemaysaa oo caruur maaha taasi meesha way taallaa waxa taalla socially caruurnimadii uu ka soo baxo in la ictiraafaa buu u baahan yahay in shaqo loo diro in mas-uuliyad la dareensiiyo in la qanciyo wuxuu u baahan yahay bay leeyihiin waxyaabahaynu sheegayno dhan wax ka mid a yaalla awalan ninka darwinismka isagoo rumaysanaaya lahaa waa waaliya hala daweeyo waali kama rumaysnin laakiin waxaan leenahay kow muraahiqo asliyan fitradii khayrka ahayd kama guurin kullu mawludin yuladu cala alfitra wuu ku jira waxaynu u baahannahay baan leenahay dhowr xal haddaan tilmaamno xalka koowaad aan tilmaamaya waxa weeyaan horta qofku markuu qaan gaadho ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray inuu qofkaasi mas-uul amaama allah iyo amaama ashariica waalqaanuun iyo yowma alqiyaamaba in afcaashiisa uu mas-uulkayo la weydiinayo qaangaadhnimadaynu sheegnaa socaynka maaha صاحب التكليف إنه يهي إنه مكلف يهي آخره وحسمية إن لو قبنيه ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام حليه هي رفع القلم عن 3 صدح وحبلغ مقره
almajnuun xataa yafiiq ninka waalanay ilaa intuu ka miirsanayo annaa'imu xataa yastayqid ka hurdaayilaya intuu ka soo toosayo iyo asabiy xataa yabluga alxulm ilmaha yari ilaa intuu ka qaangaadhayo hadduu qaangaadhay shareecadu way ictiraaftay oo waxay ku ictiraaftay inuu amaama allahi qaanuunku uu qabanayo inuu mukallaf iyo afcaashiisa aakhiro laguna cadaabayo laguna jannaynayo taa macnaheed waxa weeyaan inaynu nana ictiraafno inaan u haysanin inuu carruur yahay waa marka koowaad teenagerka waa inaad ictiraaftaa maadaama sharcigu uu ictiraafay adiguna wax lagaaga baahaya inaad ictiraafto ka labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan good experience ma leh marka experience-ka lagu xisaabtamo waa mas-uul can afcaali laakiin wuxuu u baahan yahay tawjiih fi bacdi alashyaa walidalik baa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan faadfacuu ilayhim amwaalahum agoontii baa la yidhi itixaama ilaa iyo intay ka gaadhaan qaangaadhka ilma agoonaad xoolihiisa haysay wuu qaangaadhay mas-uuliyaddii xoolaha ma loo dhiibaya waxaanaynu nidhi amaama allahi mar hadduu qaangaadhay waa mas-uul buu yahay maalkii ma loo dhiibaya ilahay wuxuu ina yidhi maalka waxa u dhiibtaan fain aanastum minhum rushdan haddaa ka dareentaan toosni yacni tajaarib alxayaa weli muu garanin baaca mushtariya sida xoolaha loo rogrogo weli muu garanin marka waxaa la tilmaamay fieldiska qaarkood inuu u baahan yahay weli tawjiihaat ma aha waa mas-uulah layska sii daayo wuxuu doonaa sameeyo waa mas-uul amaama alqaanuun laakiin haddana wuxuu u baahan yahay maxay bacdi tawjiihaat siiba masalaaika dhaqaalaha ku saabsan iyo waxaasi oo kale kow marka waxaan leenahay rushdiga iyo nuduujku waa kala laba qaangaadhka iyo raashidnimadu qaangaadhka takliifkaa ku fuula raashidnimadana kullulmas-uuliyaat buu qaadaa ka labaad aynu leenahay waa inaynu garannaa waxa weeyaan inaynu istiqlaaliya u ogolaanno inuu gooniisu taag samayn karo oo qofkii waa la ictiraafay goonina isuma taagi karo waa dhib si kale haddaanu tilmaamo bulshooyinka aynu galbeedka degani wax badan oo qofka da' ku xidhan oo loo diiday baa jira laakiin waxyaabaha qaarkood baa loo ogolyay islaamku waxyaaba uu kaga gadisan yahay baa jira da'dan markuu gaadho islaamku wuxuu rumaysan yahay in la ictiraafo waxaan burinaynaa aragtida ahayd identity crisis inay ku dhacdo waa inaanay ku dhicin waa in qofka kan la ictiraafaa ictiraafka aan ka rabaa waa maxay waa inuu istiqlaaliye yeelan karo inanta waa in loo rabeeyaa da'dan markay soo gaadho inay keligeed inan noqon karto la guursan karo ay meel u bixi karto inay weligeed kugu nabnaato maaha hooyadeedu inay la joogayso inanka waa in loo rabeeyaa 12 jir hadduu soo gaadhay inuu ismaamuli karo oo meel uu bixi karo laakiin taasi waxay u baahan tahay tarbiya iyo mas-uuliyad dhaqankeenni markaan dib ugu noqonno innagu waxaan naqaanay dhaqan ah ilmuhu isagoo 6 jira baa mas-uuliyadda lagu bilaabi jiray waxaa laga yaabaa 5 jir 6 jir markuu marayo maqal baa la raacin jiray maqasha soo ma garanaysaan qoladiina yarre adhiga yaryar miyaan idhahdaa ayaa la raacin jiray adhiga marka uu raaco yaryar macnaheedu waxa weeyaan in mas-uuliyad la saaray oo wax kan buu ilaalinaya dawacu ka celinaya kamuka waa mas-uul in yar markuu soo dhaafo 8 jir meelahan soo gaadho waxa laga yaabaa in adhi la raaciyo waa mas-uuliyadtii ka weyn markuu 10 jirka soo dhaafo dee geel buu hadhuubka u sidi jiriye gudinta iyo maqaarka rag waaweyn baa geela wata laakiin isna waa ninka ugu shaqada badan lee daba soco kullu daalika waxa weeyaan waxa loo train gareynaya inuu mas-uuliyaddan qaadi karo inaguse haddaad diiddo inaad mas-uuliyadoo dhan u train garayso waxay gaadhsiisantahay inaga xad waa caruur dabeetana xad maraduu gashanaya xataa adigu aad isku dayda inaad iibiso waad qaldantay suuqaad tegaysaa shaari surwaal baad adiga kula soo qurux badnaaday waad soo iibisay waad keentay markaad keentay marka hore maxaan ugu falaynaa inagana tigdoori maynay waxay ahayd inaad isaga intaad kaxayso magaalada aad geysid dabeetana aad tawjiihiso laakiin isagu uu doorto inaad adigu tawjiih qofkani waa qof aynu leenahay majority buu soo gaadhaya wuu soo qaan gaadhay inaad riisan garayso waxuu dharka ku kala dooran lahaa maryahan inaad tidhahdo 3 shaadh baa meesha yaalla
kan waa marka mar la maydhaba uu googo'aya ama uu xun yahay, kan waxaa laga yaabaa inuu wakhti badan ku hayn karo, kan wuu kaa jecel. waa inaad riisan garaysaa waxaad kan ugu doorayso. anigu haddaan mid qaadan lahaa kan baan qaadan lahaa baad leedahay, laakiin isagu kuu qaadanaya waa inuu yeeshaa. inagu ilaa xad marada uu xidhanaya waxaan rabnaa inaan inagu control saaro. marada adigu aad keento, kaba adigu aad keento, berisku cunaya aad keento, wax kasta aad keento. qofkiina waa qof qaan gaadhay, 13 14 buu maraya, 15 buu maraya, qof qaan gaadhay. nawcan ma istiqlaaliya maad siinin oo ilaa xad xataa wuxuu cunaya ama wuxuu xidhanayay inuu wax ka dooran karo ugamaad ogolaanin. waxay dan qofkan u train garayso inuu gaar isu taagi karo. waxaan leenahay da'da tani muraahiqa la yidhaahdo ama adolescence-ka la yidhaahdo ama teenager-ka lagu tilmaamo waa da waxay dhahdaan waa da explosionisku qofka ku badan yihin. hormoonada jidhkiisu soo xataa physiologically bay yidhahdaan isbeddelka jidhkiisa ku dhaca wuu ka dhaqso badan yahay wakhtiyada kaleo dhan isbeddel ku dhaca. qofku markuu yar yahay yar buu jidhkiisu isbeddelaa, wax badan lama dareemo. qofku markuu weyn iyo da' gaadhana jidhkiisu wax badan isma bedelo, sanawaad buu iska sidiisii ahaadaa. da'danse wuu cararaa, dherarka, xoogga, codka, midabka, wax waliba da'datan si dhaqso ah ayay u ordayaan. marka waxay culammadu yidhahdaan da'datan, alustaad maxamed khutuba wuxuu leeyahay da'datan ruuxiyan buu xataa xoog u koraa buu leeyahy. marka muxuu u baahan yahay? wuxuu u baahan yahay da'dan in cibaadada xoog loogu tawjiihiyo, oo markuu da'dan soo gaadho caabid rasmiyuu noqon karayaa in cibaadada toos loo baro. wuxuu u baahan yahay da'datan in cilmiga xoog loogu tawjiihiyo, oo da'dan markuu soo gaadho caalim rasmiyuu noqon karayaaye inaan cayaar khaliya lagu badinin. in western society da'dani waa da'da ay cayaarta u badiyaan iyagu. da'dani waa da'da ugu badan, tuur tag, halka ka soo noqo, fisi tag, carar, boodbood, cayaartaa loo badiyaa. laakiin islaamku wuxuu qabaa da'datan in loo badiyo maxay? walidalik ayaa waxay yidhaahdaan iyagu meelaha liitay qabteen oo in sakaskiis iyo waxaa la tiro badiyo uu suuqa aada u galo, ruuxdiina way ihmaaliyeen. laakiin waxay ahayd in ruuxdana kor loo qaado. walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaraa u imanaysay, dabeetana nin dhallinyaraa baa loo sheego cibaadadiisii ciidda ka badatay, cabdullahi bni camr ibni caas. wuxuu nabigu yidhi qur-aanka imisaad akhridaa? waxaa loo sheegay inuu maalin qura wax dhammeeyo. wuxuu nabigu ku yidhi bishii mar dhammee. markaasu wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow ka badan baan awoodaa. waa inii uriid an astamtac, inaan ku raaxaystaan doonaya dhallinyaronimadayda iyo xooggayga oo ka badan baan awoodaa. waxaa lagu yidhi toddobaadkii haddaba mar dhammee. ka badan baan awoodaa buu yidhi. waxaa lagu yidhi maya 3 casho haddaba mar dhammee. ka badan baan awoodaa. intaa ka yar ha yeelin baa la yidhi. yani ninkani nin dhallinyaraa buu ahaa, laakiin markii la tawjiihiyey cibaadaadka ka maraya inuu habeen iyo maalinba sida tan u wado. cibaada waxay ka gaadhay inay gabadhii uu guursaday inay kasoo ashtakooto, ay tidhaahda hebel waa nin fiicano waa kaa, laakiin maradayda dacalkeeda ma taabto. habeenkiina inuu salaad u taagan yahay, maalintiina uu sooman yahay. waa da'dii ugu dhallinyaronimadiisa ugu badnayd ee ahayd inuu waxana iyagu sheegayaan sagas badan inuu guto ay ahayd, ayuu ku bedelay cibaado gebigeediiba ilaa islaantii guriga joogta ay cabanayso, ay tilmaamayso inaanu dacalkeeda taabanin. idan waxaan leenahay wakhtiga kani waa wakhti uu qofku rawxaani noqon karo. wuxuu u baahan yahay markaa in cibaado badan la tusiyo, oo turuqulcibaada qofku markuu barto da'daa uu dhallinta yar yahay, 15 jir, 16 jir, 17 jir, caabid rasmiyuu noqonayaa haddii si fiican loo baro inuu cibaadaysan karo. daaqadiisa jinsigaa ma diidanin, ha loo guuriyo cidda loo guurin karo. ciddii kale nebigu wuxuu ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahy walistacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allah yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj buu nebigu yihi. war dhallinyaroy kiini guursan kara ha guursado. waayeelku waxay ka fekeraan masale la ydhaha maadaa xoolaba haysta. war xoolaha ilaahay baa bixiya, hadi waaxida. ka labaad, intaad isagoo qura berisiin lahayd isaga iyo tuuqababa beriska isku sii waxba ku yeeli maysee. ka saddexaad,
inuu kuu dhowrsanaado aanu suuqa kaaga gelin oo shilimaad kaa baxaabaa kaaga roon inuu magaalada galo. adigu waxaad ka fakeraysaa inaad daara u dhisto isaga, waxba ha u dhisin isaga oo dhis, isagaa daarihiisa dhisanaya. waa yeelku wuxuu ka fakeraya carruurta markuu dhinto daarihu uga tegay iyo xoolu uga tegay, waxba xoole ha ka tegin, isaga ku dhis, isaga qof kaga soo saar, ku dhowr, inuu dhowrsanaado. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dhallinyaro ninkii guursan karo guurso, kaan guursan karin waxaan leenahay cibaadaadkii waa inuu xoog u galaa oo ay ka mid tahay maxay? soonku. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy dhallinyarada ninkaan guursan karini xalka loo hayaa muxuu yahay? waxaa la yidhi soon fa ina lahu wijaa baa lagu tilmaamay, dhufaan buu leeyahy buu nabigu yidhi. soonku dhufaan buu leeyahy. cahdiga kan waxaa isku darsamay dadkiiyo hore u qaangaadhaya, cunadiioo lagu tiro badiyo habeen iyo maalinba gacanta iyo afka aan la kala saaraynin, musiiraadkiiyo tiro badan, wixii la daawanayay iyo tv iyo jariidad iyo wixii la maqlay, wixii nafta musiir gelinayay, intaasi intay ku tiro bataan haddana in budlays la soo hortaago la yidhaha guursanna maysid, muxuu samaynayaa markaa? haddaad intaasna uu dhankan kaga jirto, waalidkuna uu diiday inuu guursado inantii ama inankii inuu guursado, waxa weeyaan inuu dhanka xun u dhacaabaa dhacaysa markaa. idan waxaan leenahay wuxuu u baahan yahay inuu soonkiisa tiro badsado, inan iyo inanba. wuxuu u baahan yahay baan leenahay da'datan kabtiga in laga daayo istifraaqu taaqa, awooddiisoo dhan inuu bixin karo. iyagu western society-gu inta badan tan way ku dadaalaan, laakiin dhan kaley kaga dadaalaan, cayaar midhan in laga dhigo. qofku inanka yar galabta kubad soo cayaara caawa dee diskoteega tegi maayo, daalayuu seexanaya, waayo wixii energy ku jiray uu iska soo saaray. waxaynu u baahannahay waxa weeyaan istifraaqu taaqa in lagu samayn karo, laakiin kow waxaan leenahay istifraaqu taaqa cilmiya ku samee, juhdi badan hagel, awood badan baa ku jirta, mararka qaarkoodna inaanu kaydin karin baabay u badantay. markay ku tiro badato inuu kayd sami waayo oo dabeetana inuu iska cayaaro boodboodo uu baahdo. laakiin wuxuu kaloo u baahan yahay wakhtiga kan inaad juhdi badan geliso inuu wax barto. laakiin waxbarashadu waa inay noqotaa waxaan lagu qasbayna wax la jeclaysiiyey. maalan qofka aad la rabto inuu diin barto, waa inuu diintu ka soo go'daayo uu jeclaadaa. isagaa markaa macallinka su-aal ku wareerinaya oo daba taagnaanaya oo waxbarasho raadcaynaya oo xoog wax u baranaya. riyaado haadifle in la cayaarsiiya iyaduna waa bannaantay. saxaabada carruurtoodii dabaasha, fardafuulka, wax nolosha wax ka taray bari jireen. cayaaraha qaarna hadaf bay leeyihiin, jidhis, caafimaad, wax qaarna waa iska waxaan faa'iido badan lahayn. cayaartu waa inay hadaf leedahay, xataa markaad cayaar barayso waa inay hadaf leedahay. maalan dabaal markuu barto hadaf bay leedahay, waa wax nolosha qofka dubiya ku dhaco waxa kan inuu badbaado ay u badan tahay. fardafuulnimadu hadaf bay leedahay, waa inay cayaartiisu noqotaa cayaar hadaf leh oo dhan u socota. istifraaqu taaqa ku sameeyo. waxaa kaloo ay culimmada psychologygu tilmaamaan da'daasi bay dhahaan waa da'da qofka bini aadamkii ugu hadalka badan yihi. maalintiisa bay dhahaan 8 saacadood buu hadlaa. markuu da'daa soo gaadho 8 saacadood buu dhurmaya oo hadlaya. 8 saacadood oo hadlaya bay yidhaahdeen 8% ayuu qof weyn la hadlaa bay yidhahdaan. ma jecla inuu dadka waaweyn la hadlo. yuu la hadlaya waxay dhahaan waa bear to bear negotiation. yararku iyagunbaa ismashquuliyo, iyagunbaa isla hadla. saaxiibadiisan kale iyo kooxdiisan kale ayuu la hadlaya. markaa maxaynu ku nidhahnaa ma aamu baynu idhahnaa ha hadline, may uu hadlaya. adigana ma rabo inuu kula sheekaysto, oo dadka waaweyn inta badan way adagta inuu la sheekaysto. maxaa la yeelayaa? waxay idhahdaan waa da'da ugu roon ee loo raadiyo saaxiib wanaagsan. waxa koowaad aad ka fakarto ilmahagu markuu da'dan soo kaadho aad ka fakartaa waa inay noqotaa yuu la saaxiibaya. ninkana aamusi maayo, inantan inay aamusi mayso. iyo haddaba khayr isu sheegayaan, ay wax wanaagsan ka wada sheekaysanayaan. hadduu saaxiibkiisu saaxiib baas noqdo, habeen iyo maalinba wuxuu uga sheekayn filimkii xalay la daawaday iyo ka iminka soo baxay iyo seeriga cusub ee socda iyo Manchester baa badisay iyo Liverpool baa ka badisay, waxa uu uga sheekayn doonaa. marka noloshiisa oo dhan Liverpool bay noqonaysaa. yacni waayo warka soo gaadho dhan baa caynkan u badan. hadduuse saaxiibkiisu saaxiib toosan yahay oo qur-aanka maxaad xifdiday oo war ma kala dhegaysanaa oo imisaad jisbaad ilowday oo subcii ma gelaysaa oo imise kitaab baad akhriday oo kitaab hebel baan soo akhriyay oo waxaasuu sheekhu sheegay oo iskuulkii waxaasaa lagu dhigay oo xisaab noocaasaa jira. hadduu qof
wanaagsan uu ku xidhmana 8 saacadood wax khayr lagu bixinaya idan waxay yiraahdaan waxyaabaha ugu khatarsan waqtiga kan waxa kamid ah in ilmaha loo helo saaxiib fiican saaxiibka fiican nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamaya almar'u ala diini khaliilihi falyanzur ahadukum man yukhalil صحيح الجامع الصغير الشيخ الألباني كسيرورني المرء على دين خليلي قفك وحو كسغن يبيده دينت صاحبك دينته هيسطو ما الله هيسطا دقنك صاحبك هيسطو ما هيسطا فلينظر احدكم من يخالل بالي متكين ها يقعد له صاحبيه دا سا غرون دا لور راديه صاحب النبي عليه الصلاه والسلام وقت الماميه صاحبك حمينه nin buufimadan tumaalka afuufaya inuu yahay oo haddaad dee forcing ag fadhiisato meel forcing lagu sameeyo oo bir lagu tumo dee qurbuunkeedii iyo dambaskeedii iyo uskageeduma ku soo gaadhaya haddaad ninkaa la fadhiisato haddaad se la fadhiisato buu nabigu ku tilmaamay nin fiican ninka cadarka iibiyo kale haddaad la fadhiisataa la yidhi imaa inuu cadarku siiyo imaa intaad la joogto meel udgoon oo udug fiican le inaad fadhido imaa inaad wax ka iibsato wuxuunbaad ka faa'iidaysaa saaxiibka fiican waa qof wuxuun laga faa'iido marka teenagerku waxa ugu weyn ee uu u baahan yahay waxa kamid ah in saaxiibka loo ilaaliyo saaxiibku waa environmentka dhabta ee uu leeyahay waxa kale oo dhan waxyaabo badan oo kale inuu ka maarmi karaa laga yaabaa laakiin saaxiibka ma maarmi karo ilmahaaga teenagerka noqdayna waa qasab inuu saaxiib leeyahay inantuna hablay la saaxiibatay inankuna inamu la saaxiibayay laakiin waa kuwama su-aashu waa taa waalidku waa inuu isku dayaa inuu u dooro oo uu ilaalin karo cidda uu la saaxiibi karo cala aqal maca saaxiibkii intaad u yeedhay inaad tijaabiso saaxiibkan inaad bedeli karto inaad labadoodaba ariiq saxa aad u tilmaami karto nabiguna calayhi salaatu wasalaam environmentka in la hagaajiyo waa kii ku tilmaamayay ninkii boqolka dilay taladii uu ninkii caalimkii siiyey waxay ahayd dhulkan iskaga tag dad xun baa degane oo waxaad qabataa tuula heblaayo oo dad wanaagsani degan yihiin dad ilaahay caabuda kuwa uu tago ilaahay la caabud baa la yidhi alam tara anna arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza haddaad se shayaatiinta ku darto xaggaasay usii jiidayaan way luminayaan waxaan leenahay marka saaxiibka wanaagsani waa kuwa uu nebigu lahaa qowmun laa yashqaa bihim jalisuhum kii uu nebigu sheegayay qoladii meesha ilaahay xuskiisa lagu hayo soo martay ee ninku iskala fadhiistay isagoo dana kale lahaa ee rabbi subxaana wa tacaala malaa'igta weydiiyo maxay qabanayeen ee ay sheegaan inay tasbiixsanayeen oo ilaahay baryayeen oo naarta ka nabadgelayeen oo jannada weydiisanayeen oo dembi dhaaf ilaahay ka rabeen ilaahay wuxuu malaa'igta yidhahdaa markhaati ka noqday inaan dembigooda dhaafay malaa'igta waxay yidhahdaan ilaahu midaan isagu la kooxayn baa ku jiray mid isagu xaajo kale iyo dan kale u yimi ayaa ku dhex jiray kuwa kan ilaahay wuxuu yidhahdaa isagana dembigiisaan dhaafay waa qowmun laa yashqaa bihim jalisuhum baa layidhi waa duul kala fadhiistaana aanu hoogin idan saaxiibka wanaagsani wax badan buu wax ka taraa waxaynu u baahannahay markaasi kow waxaynu nidhi teenagerka qofkaa ahay wuxuu u baahan yahay inaynu fahamno mas-uul inuu afcaashiisa ka yahay oo uu qof mas-uuliyad qaadi kara yahay laakiin tarshiid u baahan oo inaynu waxyaabaha qaarkood ka hanuunino wuxuu u baahan yahay baan leenahay inaynu ictiraafno oo dareensiino inuu mustaqil noqon karo gaar isu taagi karo wax badan oo arrimihiisa ka midana inaynu ka qaybgelino inuu si fiican u fahmi karo weliba waxaan leenahay wuxuu u baahan yahay in la qanciyo qadaayaadkiisa oo dhan qancinta maxaynu uga jeednaa matalan qur-aanka ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa nebi yuusuf oo aabihii la sheekaysanaya wax weydiinaya oo inan yara id qaala yuusufu liabihi ya abati inii ra'aytu 11 kawkaba riyaduu ku riyooday waxay tilmaamaysaa isaga iyo aabihii xidhiidh ka dhexeeyay sidoo ha riyadii ku riyoodo aabihii u sheegay aabihii wuxuu ku yidhi yaa bunay laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiidu laka kayda ina ashayطaana lilinsaani caduwun mubiin aabihii wuxuu ku yidhi aabbow riyadaada ha uga sheekaynin walaalaha waxaa laga yaabaa inay ku dhakriyaan ama ku makriyaan waayaba isweydiinta leh wuu sababeeye wuxuu yidhi ina ashayطaana lilinsaani caduwun mubiin waxaynu u baahannahay nebi ibraahim
iyo nebi ismaaciil oo inan yara ayaa ilaahay qur-aanka wuxuu inooga warramayaa nebi ibraahim oo la yidhi gowrac wiilkaaga. nebi ibraahim wiilkii intuu gaaday bir ma marinin. waxaa laga yaaba aduu haddaad tidhaahdaa amarka fuli oo lagu yidhahda inankaaga gowrac horta waa wax adag. haddii amaanid warwareegin aad tidhaahdo amarkaa ilaahay fuli, waxaa laga yaabaa inta ugu badan inaad ka fikirto armuu kaa carara ama kaa baxsadaa ama si kala yeelaa ama kula dagaalamaa isagoo malaa yaro hurda ama sii jeeda intaad qabato birta mari. nebi ibraahim wuu u yimi. markuu u yimina warkiisii buu u sheegtay. wuu la negoshiyad garaynayaa. maxaa ismaaciil oo inan yara, ismaaciil waxaa lagu tilmaamaya xataa idaa sacyi buu gaadhay baa la yidhi inuu la shaqeeyo. waa nin teenagera markaa. ismaaciil waxaa la weydiinaya yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada tara. ilaahay wuxuu riyo igu tusiyay anigoo ku biraynaya. riyada ambiyaduna dee waa waxyi. bal adigana maxay kula tahay, say kula muuqataa? ko waxaad dareemaysaa ilmahani in la tarbiyeeyey oo kalsooni lagu qabo waxaa ka soo fuli karaya. inaan la khiyaamaynan wax kalena lagu samaynayn in laga negoshiyad garaynayo. maxaa lagala negoshiyad garaynayaa? in la dilo, in la gowraco ayaa lagala hadlayaa. waana loo soo bandhigay. muxuu ku jawaabay? yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in sha allah min asaabiriin buu yidhi. yaa abati ifcal maa tu'mar. aabbow samee buu yidhi wixii ilaahay ku amray, anigana waxaad ii heli doontaa in sha allahu anigoo sabroo adkaysta. birayntaan ogolay buu leeyahy. yani waxay nusuustaasi inoo tilmaamaysaa waalidka hal adaygiisa iyo wixii rabbi ka yimi siduu ugu kalsoon yahay inuu fuliyo. xataa ilmahaaga gowrac hadday tahayna inuu rumaysan yahay khayr ku jiro. maadaama waxyun min allahi qofku uu qiro inuu shaygu yahay waa inuu qaataa inay khayrku isaga yahay. dhanka kalena waxay tilmaamaysaa waalidku kalsoonida uu ilmihiisa ku qabo iyo siduu u rabeeyey inuu kala hadli karo xataa gowrac uu gowracayo oo wuxuu u qarinaya aanay jirin. dhanka kalena waxay tilmaamaysaa ilmaha kani siduu aabbihii baariga uu yahay iyo isaga laftiisu siduu u ogol yahay cibaadada rabbi hadday keensato in isaga la biraynayo inuu aqbalo isagoo mustaslima in la bireeyo aanu baxsanin. qur-aanka ilaahay wuxuu inooga warramayaa luqmaan oo inaanu dhalay la hadlaya. waid qaala luqmaanu libni wahuwa yacidu. luqmaan alxakiim ilaahay wuxuu leeyahy xikmad baanu siinay. laakiin wixii xikmad ilaahay uu u qiray luqmaan la siiyey innaga in kooban baa laynooga soo naqliyey. laakiin waxa ay tilmaamaysaa intaasi inay xikmadihii ugu waaweynaa un tahay luqmaan la siiyey wax ka mid a. xikmadda ilaahay luqmaan siiyey nusuustani kay tilmaamaysaa ka mid a. luqmaan maxaa la yidhi? id qaala luqmaanu libnih wahuwa yacidu yaa bunaya laa tushrik billaah. ilmihiisi isagoo la dardaarmay wuxuu yidhi ilmahaygiiyow ilaahay ha u shiriik yeelin. shirki baa koow uu ka wacdiyey inaanu gaaloobin. wuu u xujuu keeno wuxuu leeyahay ina shirka la dulmun cadiim. shirkigu waa dulmi weyn. oo waa maxay? rabbaa ku abuuray, ku nicmeeyey, wax ku siiyey, hawadaad cabaysa leh, cunadaad cunaysa leh, dunidaad ku nooshay leh, wax walba leh. inaad u mahad celisaa xaq buu leeyahy. hayrkii haddaad u mahad celisa markaa ka warran rabbina aad ilowdo ama aad u shirig yeesho. ilaa cibaadadu waa ilaahay aad u mahad celinayso. wuxuu nimco ku siiyey aad ugu mahadinayso. inaad hayrkii caabudaa markaa waa iyadoo ka soo qaad haddii qof intuu wax ku siiyo isaga aad dafirto aad mid kale u tidhaahdo waad mahadsantay ka war. kii wax ku siiyey in aanad xaggiisa eegin ama mid aan waxba ku qabanin aad dhinac dhigto oo aad isku mustawa ka dhigto inay dulmi taacad. wuxuu ku leeyahay ilmihiisii ina shirka la dulmun cadiim. waayo wamaa bikum min nicmatin fa min allahi weeyaan. wuxuu u sheegay aakhiro inaanu badbaadaynaan wax intaa legoo uu sameeya hadday jirto aakhiro in la keenayo. sababtuna waxa weeyaan in allaha latiifun khabiir. wax walba ilaahay waa ku ogo keenaya. wuxuu ku yidhi ilmahaygiiyow salaada tuko. yaa bunaya aqim الصalaah waamur bilmacruuf wanha can اlmunkar wasbir calaa ma asaabak ina dalika min cazmi اlumuur. waa arrimaha waaweyn in la goosta buu tilmaamaya. wuxuu u sheegay
ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور dadka ha iska waaweynaynin dhulkan adoo kibirsan ha marin waayo ilaahay ma jecla mid kastoo isweyneeyo faan badan buu leeyahy wuxuu u tilmaamay socodkiisa inuu si dhexdhexaada u socdo inaanu qaylininoo codka kor u qaadin cod la maqla buu yidhi ka dameerkaa u xune masaladan maxaan uga tilmaamaya waxaan uga tilmaamayaa ilmahan in caqliyan loo qanciyo inaad isku daydo waayidiisa inaad ka jawaabi karto markaad wax u sheegtay waay ku yidhaahdo inaad sababayn karto inuu dareemo waxaan inaanay awaamir uun ku socoto ahayne in dantiisa lagala hadlayo waxaan ay dani ku jirto inuu fahmi karo walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo neef fuushan oo inan yaroo ilmaadeeriyin la fuulay ayuu wuxuu ku yidhi waar wiilow wax ku anfaca ma kuu sheegaa haa buu yidhi nebigu kuma daldalin markii hore oo hadalka ugama bilaabin dhegayso war ilaahay ilaalisna wuu ku ilaalinaya ugama bilaabin wuxuu uga bilaabay kalimaad uu dareensiinayo qofka kan inuu ixtiraamayo isagoo ilaahay rasuulkiisiiya ibnu cabbaas waa inan yar dabeetana wuxuu ku leeyahy ma kuu sheegaa kalimaad ilaahay uu kugu anfaco markuu yidhi haa ayuu nebigu u sheegay ixfad illaaha yaxfadka ixfad illaaha tajidu tujaahak markaasuu nebigu u warramay calayhi salaatu wasalaam waxaan leenahay waxaynu u baahannahay marka kan inaynu si fiican u fahmo teenagerka oo isku dayi karno inaynu qancin karno inaynu saaxiib u yeeli karno qadiyada afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan socially inaynu ictiraafno identity crisiskay sheegayaan waa bulshadaan ictiraafin ictiraafka bulshadu waa maxay waxa weeyaan inaad qofka mas-uuliyad saartoo dareensiiso siiba soomaalidu dhaqan waxay leedahay dadka waaweyne shaqada talada fikirka fulinta wax walba iyagaa isku kooba dadka yarna waa yararkii iyo waa dhalinyaradii waa carruurtii baa la yidhahdaa unoo iyaga in awaamirtuun la siiyaa lagu talagalaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiyaddaa cagsigeeduu joogay dadka waaweyne way telinayeen laakiin talo iyo waxqabadba dhalinyaro badan buu ka qaybsiiyey walidaalika haddaad saxaabadii dib ugu noqoto rag waaweynoo wax qabanayay dhowr iyo 10 jiro iyo 10 jiro iyo meelahaasay ahayd maalan gurigii saxaabadu ay ku shiri jirtay lagu tarbiyan jiray alarqam ibnu abilarqam taarikhyahanada qaar baa le 11 jir buu ahaa qaarna waxay leeyihiin dhowr iyo 10 bay gaadhsiinayaan yani nin 11 jiri in gurigiisu uu noqdo meesha lagu shirayo haddaad 17 xataa gaadhsiiso nin 17 jir inuu noqdo saxaabadoo dhammi guriga la isugu imanayo lagu shirayo lagu qaadanayo waxay tilmaamaysaa in la ictiraafay qofkan qofnimadiisa مثلا nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan dhan oo abibakar ku jiro oo cumar ku jiro rag waaweyne ku jiro ayaa usaame loo dhiibay 18 jir maxay sheegaysaa in la ictiraafay inuu wax hogaamin karo sheekh cabdilbaasid oo jooga inaad ku dari kartaan ku yaroo 18 jira oo hogaamin kara yani waxa ay sheegaysaa qofka in la ictiraafay oo mas-uuliyad la siiyey waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka kan siday mas-uuliyadda u dareemeen ghaswatu uxud bay yimaadeen iyagoo yar yara waxay yidhahdeen dagaalkaanu ka qayb galaynaa nabigu wixii qaangaadhay buu soo daayey kuwii aan qaangaadhka weli noqonin ayuu la yidhi iska noqda saxaabadii baa waxay yidhahdeen nin ka mida kuwa aan qaangaadhin baa meesha jooga ayaa la yidhi ninkaasi dhugtanku si fiican u yaqaanaa leebka lama waayaba waa professional baa la yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo kaasi ee soo daa waxaa la yidhi haddaad adigu professional tahay raac ragguu raacay saxaabi kale halkan ka soo booday raafic ibnu khadiij la yidhahdo wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo kaa aad ogolaatay markaanu isgallo dhulkun baan dhiga anaa ka xoog badan ballagdama baa la yidhi waa iskaleen dhulkuu ku hobiyey waar ku darsan baa la yidhi adiga cabdillaahi ibnu cumar wuxuu yidhi anigu waxa la yidhi waar waad yartay adigu yaa noqo yacni waa goob dagaal ragga la fasaxayaana waa rag markaa la leeyahay sinulbuluuqay ka yaryihiin sinulbuluuq rag aan weli gaadhin weeyaan waayo xadulbuluuq hadduu gaadho waa mukallafo cidi uma diideen laakiin waa rag yaraan lagu celinayay kuwii yaraanta lagu celinaya kuwoodii professionalkaa la sii daayay oo la yidhi profession bay garanayaan taa macnaheedu waxa weeyaan inaynu aqballo dhulkan aad taqaaniin iminka bakistan sindi weliba indiya iyo bakistan iyo qaybo ka mid ah maxamed alqaasim 17 jir buu ahaa ninkii furtay ciidanka dhan watay meesha tan baa furtay inagu waxaad moodaa wakhtigan dambe bulshadu laba siyood bay inay ictiraaf weyda kow wakhtigan horena waa loo qaangaadhaa
dee wadannada aad joogtaana 18 haddaanu gaadhinba ma shaqaysan karo oo shaqo naf lama qaban karo dhaqaale ma haysto wuxuu ku guursado ma haysto nin horena u qaan gaadhay dhaqaalena aan haysan wuxuu ku guursado waxaad moodaa inay mushkilad cusub oo soo kordhay tahay tii waxa ugu sii darsantay hadduu daaqada meel kale ku bixin lahaa oo qof shaqaynayo activity wado energy-ga iska bixinaya hadduu noqon lahaana afartii waayeel iyo 10kii nin 40 jirka ahaa baa le shaqada annaga nagu koobantahay idinku yararkii baa tiina marka laydin yeedhana soo gala marka la yidhaahdo baxana baxa waxaan leenahay waa in identity crisisku Erik Erikson sheegaya waa inaynu ka gudubnaayo waa inuu qofkani muctaraf noqdaa bulshada dhexdeeda waa inuu noqon karo qof mas-uuliyaad loo dirayo maka oo dhan ninkii madaxda u ahaa nin dhallinyaraab u ahaa saxaabigu nebigu calayhi salaatu wasalaam maka madax uga dhigay tan waxaan uga jeedaa saxaabo badan haddaad eegto Sacad ibn Abi Waqqas 17 jir buu ahaa markuu soo islaamay saxaabo badan markaad eegto dhallinyaray ahaayeen دون ال20 bay ahaayeen 20 bal 18 badani ka hooseysay haddana marka taariikhda aragto waxaad arkaysaa dadkaas oo mas'uuliyad waaweyn wada qaaday ninba waqti uu qaadayba mas'uuliyad qaaday daatii naftiisa hayda socially baynu leenahay bulshada u qaaday taa macnaheedu waxa weeyaan socially baa la ixtiraafay identity crisis ma jirayo marka qof qaanuunka buriya oo loo taaglaayay noqon maayo hadiiba isaga laga dhigo kii qaanuunka ilaalinaya ixtiraamaya fulinaya waday hadii laga dhigo waxaan leenahay marka waxaynu u baahannahay da'da teenager-ka la yiraahdo da'da dhibta ugu badan ka taagantay inaynu garanno aqliyan inay u baahan yihiin la tarshiidiyo laakiin aynu ictiraafno in la qancin karo istiqlaaliya inay dareesiin karno inay gaar isu taagi karaan u tareen gareyn karno ogolaano socially inay ka qayb galaan ogolaano guriga inay xataa arrimiisa ka qayb galaan inanta waxay ahayd hooyadu inay guriga kala tashato maanta maxaa la karinayaa maxaynu qabanaa maxaynu iibsanaa maxaad soo iibin iyadu wax ka kariso shaqada ka qayb gasho waxay dareemi lahayd inay hooyanimo trainingke loo train gareeyay inanku wuxuu ahaa in la dareensiiyo waxa loo baahan yahay waxa la qabanayo meesha reerku u socdo sida la rabo in loo qabto wax oo dhan in la dareensiiyo waxaan ku soo koobaya da'da yar in badan baa laga hadlo iyada ku celcelin maayo da'da aadka u yar waana ka fududay da'dan kale da'da aadka u yar iyo da'daniba muthul waa wada baahayin cid ay ku daydaan oo role model ah oo bulshadu ay wax ka qaadato waa wada baahayin waa wada baahayin saaxiibkaasi waa wada baahayin games iyo cayaar laakiin bishart inaad cayaarta u adeegsato wax hadaf leh inay noqoto waanay noqonin wax lagu mashquulinayo inta badan cayaarahan hadda la cayaara faa'iido badan kuma jirto ee geemamka la yiraahdo gameska intooda ugu badan leh wax faa'iido kuma jiraan bal intooda ugu badan leh khasaara ku jira oo qofku in wax la dila iyo in wax la rabsho iyo waxaan uu ka barta gameka waxa dhaama hatta TV-gan kubadda laga daawado faa'iido kuma jirto waxa uu dhaanta kubadda inuu isagu cayaaro isagu hadduu cayaaro soo boodboodo energy wuu jirkii wuu kala bixiyay waa iska soo dhididiyay energy wuu soo saaray biologically wuu dhismay laakiin hadduu maanta oo dhan TV hor fadhiyo ninku badeeriye nin laadayo u daawado wuu xanuunsanaya physiologically oo qofkan uu taagan yahay 2 saacadood aanu dhaqdhaqaaqayn indhahan uu ku fiiqay hatta caafimaadkiisa ay u darantay caafimaad ahaan TV-gan hor fadhiyo ama wax ku ciyaaraa ma kare wuu ku xanuunsanaya dib uu ka qaadaya waxa uga roon markaasi inaad dabada geyso tidawar boodbood kubadda eriyo carar kaasa u dhaanta waxaan uga jeedaa inaynu cayaar u ogolaano oo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya dusha ka fuuleen ku yaray oo wowga waa intii bisaayid soo galeen isagoo nabigu tukanaya ayaa lagu taba ka fuuleen dabeetana nabigu iska sujuudsanaaday saxaabadina waxay yiraahdeen wartalo maxaa dhacay sujuudi bay laga soo toosi waayay muddo markii la sujuudsanaa buu ka yaraa nabiga iskaga daadagay dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo toosay hadhow waxay dhahay rasuulkiisa maxaa kugu dhacay wuxuu dhahay inankayga yaraaba ay kooraystayo yani neef iga dhigtay uu fulo waxaan necbaystay inaan dadajiyo isagoo aan cayaartiisa dhamaysan buu nabigu leeyahay inagu waalidka Soomaaliga kollay sabirka ma leh sabirka waxaan islaahay qoladan inuu la joognaa inaga roon waayo waxa laga yaabaa inaad aragto mid ilmo yar wato intuu sii daayo iska daba socdo ilmo yar mar xagga u jeesanaya inaga hadduu ilmo yar laba jeer jeesto islaantu intay dacalka dhufato maxaad hareeraha leegaysa hor u soco
waddadii wataasee mar baa laga yaaba inaad tira yacni inaanu ogolaanin in yar inuu libiqsado aabuhu sidoo kale uu dacalka soo jido idhaaho dhaqso laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu sujuuday dusha ka fuuleen oo uu sujuudsanaa intay shaqadooda dhammaysanayeen markay cayaartii dhammaysteen iska tageen ayuu nabigu sujuudda ka soo toosay taasi waxay tilmaamaysaa dulqaadka iyo sabirka loo baahan yahay in loo yeesho ilma si loo rabeeyo inaad nawcun maa wakti iyo xoogba inaad geliso ogolaatid adiguna inaad sabirtid waayo qof baad rabtaa inaad soo saarto toosan waxaan ku soo koobayaa markaasi waxani waa fan dhan oo u baahan runtii inaynu wakti ku bixino tarbiyaduna waxay idhaahdaan macrifo maaha keliya yani laba shay baa kala gedisan ilmaha intaad u yeedho maalin inaad khudbad u jeediso tiraado saasaa fiican salaada tuko kan samee iskuulka ku dadaal waxaad samee kan samee khudbadda intaad jeedisa inaad tiraado wallaahi xilkii ku saaraa sheegtay adigu tarbiyadii u sheegtay waxba kama suurtagalaha carruurtu min akhtaa'ihim bay wax ka bartaan waa gafayaan waa saxmayaan waa qaldamayaan waxaad u baahan tahay inaad adna sabirto ilaa iyo intuu wuxuu kala qabsanayo mithaal baan dumarka siin jiray maalan islaanta soomaaliyeed marka ay rabto ilmaheeda inay bambarka ka daysa maxay samaysaa bambarisku lacag bay joogaan socankaa maaha dee weligaa qofka iskagama wadi kari sida waxaad rabtaa in hore looga daayo maxaa la sameeyaa markaa waxay samaysaa bambarka si ay uga dayso maalinta hore bambarkay ka furtaa dabeetana labadii daqiiqaba marbay tiraa kaadi ma ku haysaa soo qabto inta baydhma yar lagu farsiyaa kaadi soo kaadiba hayno marna uu ooyaa yidhaha kaadi ma hayso marna uu kala baxsadaayo halkan buu ku kaajaaun waa yara habhabaartantaayo waa masaxdaayo saasaa lagu wadaa maalinta dambe carruurtay ku ballamaysaa waxay tidhahdaa eega yuu igu kaajina ilaaliya waa la wada ilaaliya gurigoo dhammi usbuuc buu gaadh hayaa qof waliba u eegayaa inuu kaajo iyo inaanu kaajino waayo ninka kan marka hore xisaabtiisa kuma jirin meel musqul la yidhaahdo kaadida lala tago oo qofku isku qariyo xisaabtiisa kuma jirin xisaabtiisu waxay ahayd isagu meeshuu marayaba inuu sii daayo ilaa bambarkiisa isaga xidhanee mar kastaba markay qabataba inuu fasaxaaba isaga xisaabtiisu ahayd markanse waxaa la rabaa inta laga jiro dariiq cusub la baro oo ah gurigani meel la degan yahay inuu yahay inaanu mamnuuc tahay in lagu kaajo meel yaroo qura in kaadida loogu talagalay halkaasoo qura uu kaadida la tago laakiin farsamadaa in la baraa waxaa laga yaabaa laba toddobaad inay reerka ku qaadato labadaa toddobaad reerku wuxuu wada ogolyahay inuu wakti ku bixiyo waa mutaabaca mustamira fatarbiya kullaha haakada tarbiya haddaad maqasho dhammaanteed waa nooca waxaad u baahan tahay wax kastoo aad qofka barayso inaad wakti ku bixiso inta uu kala qabsanayo waxaa xataa ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka markuu ina barayey waxaa layna baray inaynu 5 salaadood tukanno waxaana layna yidhi salaaddu waxay waajib kugu tahay markaad qaan gaadho laynama odhan iska fadhiya intaa qaan gaadhaysaano markaa qaan gaadhaan salaada bilaaba laynama odhan waxaa layna siiyey wakti 7 sano ku dhodhow oo aynu salaada iyo aqoonteeda iyo istijadeeda iyo weysadeeda iyo waxaa training intaynu kusoo qaadanno inagoo khubaraa inaynu qaangaadhka gaadhno oo markaasi layna itixaami karo aakhire layna weydiin karo marka waxaa layna yidhi 7 jir markuu gaadho bara salaada macnaheedu waa maxay 7 markuu soo gaadhay xaddu tamyiiz buu gaadhay xaddu tamyiiz markuu soo gaadhay waxaad rabtaa inaad barto kaadida sida laysaga maydho musqusha sida loo galo sida loo istinjoodo sida loo weysaysto weysada inta meelooda la maydho kow salaaduu bilaabay 7 sannadood ama ugu yaraan 5 sannadood oo kale waxa la rabaa inuu trainingkaa salaada kaga soo baxo waa 5 sanawaad maruu midh tukado iyo maruu 2 kula tukado iyo maruu kaa baxsado iyo maruu 5 tukado laakiin 5 ama 7 sannadood waxa lagu talagalay inaad ku mutaabacayso مثلا 7 jir ilaa 10 jir waa 3 sannadood 3 sannadood imse salaadood baa la tukan karaa waa dhowr kun oo salaadood dhowrkaa kun ee salaadood waa free waa wuxuu ka doono inuu fadhiga iyo salaada iyo waxba laakiin 10 markuu gaadho waxa la yidhi waa inaad qasabtaa ilaa uu ka soo baxay tii hore haddana adigoo qasbaya aakhira la qabsan maayo oo maalintu kaa dhunto tuu ka baxsaday waxaa cidna loo qabsan maayo ilaan weli trainingkiiba ku jiray laakiin maantuu qaan gaadho waa inuu qaan gaadhay isagoo farsamada salaada la yidhaahdo cilmi ahaan cibaado ahaan farsamo ahaan intaba garanaya
inaga nin weyn baa salaada la baray hadhow baa taxiyaadkaba fadhiisan kari waaye waayo dee weligiiba muu soo baranin sida loo fadhiisto tarbiya markaa haddaad maqasho see wax loo rabeeyaa haddaad ka hadlayso waxa weeyaan waa juhdi joogto ah oo la bixiyo qof u diyaara marka inuu juhdigaa joogto ah bixiyo ayaa wax tarbiyeyn karaa qof laakiin u diyaara inuu lagjar rajeediyo oo uu yidhaahdo caynkaasaan ku amray sidaasaan yeelay saa yeel intaa intuu sheego isle waxbaad rabaysay waxba kama raboobayaan waxaan leenahay kow ilaahay baryadiisa badiya juhdi badanna bixiya dhibtanina waa jirtaa ah tanaaqudku waa runtii dhib adag waxaan isburinaya yani ilmihii baad ku tiri rag iyo dumarku isma salaamaan waa kan hadhowba halkan laba isku dhegsan bale laba isu dhuuqaya arkaya magaaladii oo dhan baa caynkan waa mishkilad waa tanaaqud waa wixii iyo muxuu kaaga ra'yigaaga markaa ra'yigooda kaga xoojinaya muxuu ra'yiga fiican ku garanaya in koodu xoogan yahay kaagu xoogan yahay waa tanaaqud runtii meel mutanaaqida markaynu nimiyo caynkaasiya haddana aynu noqono dadka ugu haleelka yar leh markaa ilmaba haleela ama wuxuu sheegaya noqoto ama tarbiya qofka ugu haleel yar inaynu noqono dee waxaynu sugaynaa markaa ilaahay kama dhiga natiijada ugu yari inay ka soo baxdo bal horta baryo badan ku kaba baryo badan ilaahay subxaanahu watacaala inuu rabbi hablii min asaalixiinta badiya ama rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati waa nebiyo waa nebi cidda ku ducaynaysay ducooyinka ambiyadu ku ducaysanayna badiya juhdina bixiya ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala inuu ubadka inoo wada xafido sala allahu cala nabiyi maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam بسم الله الرحمن الرحيم جزاه الله خير إلهي كابال مريا شيخ محاضرة ينوسو جدي